بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وروري صوبا ملك استوى جوكتان دا وديال كسو دوادا برامج محان عصوب وادهان وكرادو غبرتين بارتين برامج كوحان ديرادة كسار دونا اسلامر كانان وكويق دونا وركي وقودن بي دوني دا كوبادا عاكتا عالم كان حليل ساكا وحي لغا يريان سوقا دان دونا سوقي كليبسي غيا كاقيا بيسا مر كان حليل لبا كردي دونا سيدو كروحان ايق دونا نديو كوبادا عاكتا يونايتد وشيكتين مركا ay soo diyaariyeen kooxda kubadda cagta Manchester City waliba Haaland waxa uu qarinayaa bomba weyn ama qunbulad sida kalmadu macna u leedahay ninka laba xiliyareed iyo bar waxa ka tagaya kooxda kubadda cagta City ku meel gaar bay yahayd buulay sheekooyin waaweyn baan idin heena isla markaana nadiga uu ku biriyo idin heena kuwa iyo kuwa kale barnaamijkeena maxaa cusub ayaad kaga bogan doontaan kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijka maxaa cusub aad nagu cusubtaa daawaday fadlan subscribe no sar si share garee saaxiibadiina la wadaaga dhamaan tiin balaayg nagu dhiirigeliyaad baad ugu mahadsantiin si aad ugu xarantiin barteena sidoo kale barnaamijku waxa sponsor gareeyay shabakada wararka ciyaaraha ee kooxda.com wararkii ugu dambeeyay degdeg ayaad ka akhrisan kartaa sidoo kale barnaamijku waxa ka qayb qaatay sponsorkiisa shirkada Som IB TV isla markaana bixisa bogashada waxana lagu keenayaa meel kasta oo aad joogtid ha ka tagin in Zag Vonis smartphones marka shirkada bixisa ee Zag iyadu ay idinayso taleefannadii ugu dambeeyay casriga iPhone 14 ee isla markaana jumlada tafariiqda doonaysa wad keli kareysa la xiriir nambarka shaashada ka muuqda hadaba warkii kale dunida kubada cagta ayaa si toos ah waadi doona ninkii markaasi ahaa Marco Divao ayaa wuxuu ka hadlayaa ninkii ahaa Arnautovic nadii kubada cagta United maadaama suuqii ugu dambeeyay qarka u saarna ayna soo baxeen markaa warar sheegay ninkii United uu aadi doono agaasima ciyaaraha kooxda Bologna ayaa ka hadlaya isla markaana saacad uu isagu u sheegaya wuxuu leeyahay Marco Arnautovic ma ahayn laacib kooxda kubada cagta United ay soo diiday laakiin arrin kale baa jirta buu leeyahay Corriere della Sport ayuu raisii siinayay wadanka Talyaaniga laga leeyahay wuxuuna ku yiri Arnautovic isaga ayaa iska diiday Man United ee ma ahayn maamulka Manchester United buu isagu yiri wuxuu yiri anagu shaqo qurux badan buu mana la qabtay buu yiri waana mid ka mid ah xidigaha ugu fiican waqti xaadirkan marka adeegtay buu yiri naadiyo dhowr ayaa dalabaad marka si toosa uga soo gudbiyay ma jirin Juventus buu yiri laakiin United ha dalab rasmi bay ka soo gudbisay waliba xataa dalabkeedii kama laaban taageerayaashooda dartood laakiin isaga ayaa doonay inuu sii joogo buu yiri naadiga Bologna sababtuna waxay ahayd baalleya ninkan isagu waxa uu ka yahay halkaasi Bologna hoggaamiye xaqiiqi buu leeyahay una garanaya magaalada iyo naadigu markaasi gudaha garoonkii banaankiisuba waxa uu isagu kooxdan ugu sameeyay ama xitaa uu ka caawinayo wuxuu si weyn u garab istaagaa laacibinta daada yar isla markaana waa qayb aan sanaba uga qaybsameyn naadiga Bologna buu leeyahay moogtay nadiga kubadda cagta Everton iyadu in la iibin doono isla markaa ninkii ahaa Musheri Farhad Musheri ninka la yiraahdo isla markaana gibi ahaanba ayaa la tilmaamayaa in suuqa u dhigayo ninkaasi ninkan ayaa Ruushiyaanka isla markaa aad baa loo haystaa waan lagu dhaganaa marka Farhad ayaa la tilmaamayay in nadigan suuqa u dhigaya hadaba xogii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan nadiga Merseyside in suuqa la dhigi waxa laga iibin doonaa nin kale oo maalgashanaya isla markaana Mareykanka u dhashay Masik Kaminski baa la yiraahdaa waa nin aan marka in badan la garanayn dhowaan baa la rabaa in markaasi rasmi loogu wareego guliba xogu waxay tilmaamayaan 400 milyan ayaa lagu iibsan doonaa kooxda kubadda cagta ee Everton xogu waxay sheegayaan The Timesna ay qortay ninkan aad inuu ugu dhow yahay wada hadalka isla markaana isagu ku guuleysan karay way jiraan rag kale oo doonaya inay Everton iyagu la wareegaan laakiin ninka ayaa ugu cadaad markaasi hadii aanu eegno xogaha nadiga kubadda cagta Madrid ka soo baxaya wiilka Lucas Vazquez miyuu diyaar u noqon karayaa dhinaca midigtan ka ciyaari doonaa kulamadaas suuna ay Shakhtar Donetsk koobka UEFA Champions League iyo Real kala liga ka kala tirsan waa la tilmaamayaa Madrid labada bisha October inay ciyaari doonto kulan horyaalka isla markaana kulamada toddobaad ee La Liga ay iyagu markaa ciyaari doonaa ciyaar ka dhici doonta garoonka Santiago Bernabeu mana sahlanaan doonto baa la tilmaamayaa Vazquez ayaa la tilmaamayaa wiil tobarka xidigaha inuusan la sameeyay markaana kaliya uu tobaranayo taa oo keenaysa markaasi gibi ahaanba inuusan awoodin kulanka Asasuna siday ku warramisay El Bernabeu Digital ee wadanka Spain ka soo baxda waxa dhaawac dhanka muruqa 100% wali ma noqon barnaamijkiisa cilaajka uu sii wataa waana bilaabay inuu cagta saaro cooska laakiin saaxiibadiisa lama tababaran waa la arki doonaa kulanka Shakhtar baa laga yaabaa leeyahay maadaama kulanka koowaad isagu san ciyaari karin waan arki doonaa ninkii Georgina adiga haddii shaqaysan weydid ma shaqaysta haddii tahay oo inkaaran banaanka aad markaasi tribuunka waad ka fiirsanaysaa tartamada saaxiibadaada ay ka qayb galayaan ninkan ayaa isagu wuxuu ka hadlay suurtagalnimada
xulalka marka uu rajaynayo inay ku guuleystaan ama ku tartamaan maadaama isagu uu ka qayb galeen. Ninkan waa hadlay, wuxuu yiri anigu waan jeclaan lahaa koobka dunida inaan imaado, halka inaan tago waliba waa nasiib darro, buu yiri, inaan ka harnay anagu. Laakiin wuxuu yiri waxaan taageeri doonaa. Ha, adiga yaas leedahay? Ha, waa Brazil asalkiisu, macnaha ninkan waddanka asalan uu ka soo jeedo ayuu taageeraya. Wuxuu yiri anigu waxaan u sacabtumi doonaa waddankaasi Brazil. Wuxuu isagu sheegay waddamo dhowr inay jiraan Ingiriiska iyo kuwo kaloo adag, laakiin wuxuu yiri Brazil baa sanadkan ku leh. Ha, waa waqti ay ku beegantahay, weliba xitaa 20 sano baa laga joogaa markii ay ku guuleysteen mondiaalka markaasi 2002, jiilkii dahabiga ee Ronaldo, Rivaldo, balaayadii kale iyagu ay wadan jireen, Kaka, Dinio oo yar oo cunug yar oo markaasi isagu siima dhabarka ka jibinayay oo la ciyaarabay ahaan ciyaarahaas. Marka ma sahlanayn, waan xasuustaa Argentine iyo waliba markaasi xulka qaranka waddanka Ingiriiska waa mid ka mid ah ciyaarihii igu saameynta badnaa, iyo waliba xitaa Jarmalku markuu ka adkaanayay waddanka Mareykanka ciyaartii dhibarta ahayd. Marka waxyaaba badan baa ka dhacay markaasi. Haddaba ninkii Antonio Conte waxaa la doonayaa heshiiskan loogu daray isla markaana kooxda kubadda cagta Spain isagu la sii joogo. Waa markaasi ninkan ogsoonow waa la qancinayaa odagu, heshiisii baa loo keenay, xoogaa baa loo toosiyey. Hadda waxaa la yaabay hadal bay doonaysaa kooxda kubadda cagta ee Tottenham inay la furto isla markaana waxay doonayaan inay sii haystaan. Dabcan ogsoonow ninkan maskaxdiisu ma fadhido, daqiiqad baa isboorijinaysa wax kale adoo ku ballansanaydeen waxaad arkaysaa odagu waa ka jira. Laakiin ha istaataaban, haddaad tiraahdo ninkan waxa harto ku siinaya, yacni miskoori maanaysaan, laakiin waxa uu raba haddaad siin weydid waa kala tegaysaan sida kelmaddu macno u leedahay, mana heshiin karaysaanba. Marka ninka hadda wuxuu isagu doonayaabaa leeyahay waa Antonio Conte in heshiis kale lagu daro isla markaana uu sii joogo, laakiin waa in shuruudaha marka hore la waafaqaa. Dabcan ilaa hadda lama cadeyn, laakiin maamulku way danayn inay heshiisani ugu daraan, waan arki doonaa markaasi. Haddaba Federico Valverde lacib tagay sida kelmaddu macno u leedahay, wiilka cajiibka ee dheymanka kooxda kubadda cagta Real Madrid waa mid aan la loodin karin sida kelmaddu macno u leedahay. Fiiri kulankii Real Betis oo goolka guushiisa ku dhaliyay, barbarihiiba kooxda kubadda cagta Mallorca ka dhaliyay, goolka guusha buu Atletico ka dhaliyay, war ninkaa rekoor cajiib isagu la liiga ka haystaa, taasoo keenta marka Federico Valverde in La Liga ay u doortaan lacibka ugu fiican bisha September. Ninka isagu unbelievable baan lena war waa tagay ninka Madrid mid kaleba usoo baxay, cajiiba. Aniga ma aqaan Manchester United halka loo wado Manchester, Premier League waaba ka shakisanaya, maxaa yeelay masaakiintaas bay rabaan inay markaasi meel saaraan. Weliba ogsoono kooga bisha October waxaa loo dhiibay kooxda kubadda cagta, ama todobaadkaas bay la ciyaari bisha October markay dhalato, waxay la ciyaari doonaan kulamada markaasi nadii kubadda cagta Man City, kulamada horeya todobaadkan ayay noqon doonaan. Soo ma ciyaartu masalana kuga labada bisha bisha October bay ciyaartu doortu ku soo aadi doontaa, laakiin bisha October gudaheedu 10ka gaalnimo bay noqonaysaa labada bisha October. Laakiin waxa u xigta kulanka kale ee adag ee xiisaha badan, Tottenham Spurs October bartamida ayuu noqon doonaa. Dhamaadka Octoberna jelsi baa loo geeyey, hal bilba inta isugu xijinaysiin idinka intee miyaad waalantihiin odagii Tanaag ahaa, Tanhaga xaqiiqiga markan baan arki doonaa marka imtixaan baa u yaala. Rafael Varane oo ka hadlaya ciyaarta derby Manchester ayaa isagu wuxuu sheegay inay doonayaan jamhuurtu inay farxad geliyaan isla markaana u dagaalamayaan sidii Man City u garaaci lahaayeen. Wuxuu yiri anagu xarmeen Liverpool iyo Man City iyo taabana isku darna markaas, Liverpool iyo Arsenal kasoo talaabsanay kuwan baa ku dareynaa. Wuxuu yiri anigu aad baan markaas u dareemayaa farxad markay taageerayaashu ugu way faraxsiin. Paul Scholes ninkaa isagu hadduu fiyooya maxaan ku dhaartaa, nin fiyoowaba caafimaad qaba maba dhihi kartidba. War fiiri ninka cajiibka ah ee Paul Scholes waxaa lagu leeyahay anay ma fahmin, ninka waxa uu isagu dhaliilayaa Rafael Varane iyo waliba Jadon Sancho. Maadaama kooxda kubadda cagta la keenay United waa dhaliilaya, wuxuu leeyahay war waxaan xidiga meesha ma keensanne, yaabka u yaallo wuxuu yahay war yaa keenay ma United, waxaa keenay Ole Solskjaer. Solskjaer markuu joogay maxaad adiga u dhaliili weyday, ma garan karayst wuxuu ku leeyahay marka. Hadda ayuu dhaliilayaa Sancho iyo Leo Varane. Haddaba nadii kubadda cagta Barcelona wala Barcelona shaqa u taalla, Barcelona shaqa ayaa u taalla sida kelmaddu macna u leedahay. Barcelona waxaan u sheegaynaa kulamadeedu dhaawacyo badan baa kooxdu soo galay, sidaas daraaddeed reer Barcelona dhagtiina tafura, dhagihiina taaga, bireen waaba dhaga taagaysaan, maxaa yeelay maxaa soo socda, yaa sii jabay, yaa dhaawacan unbaad ku jirtaan. Hadda fiiri marka waxa lagu leeyahay kulamada sabtida marka la gaaro Oktoobarta bilowgeedii todobaadkan waxaa la ciyaari doontaan Mallorca
iyo Barcelona bay noqonaysa kulan ku xiga Inter Milan iyo Barcelona baa ciyaari doona Champions League ka tirsan tahay kadibna Celta Vigo baa la ciyaari doontaa Spotify Camp Nou kadibna waxa la leeyahay 12ka bisha October Inter baa marka la ciyaari doontaan kadibna marka 16ka bisha October Santiago Bernabeu ayaa tagi doontaan Real Madrid baa la ciyaari doontaan waa idinku marka kulmaha soo dhanba waxaan ka hadlaynaa 4/6/3/3 baa u dhaxaysa kali 20ka bisha dan waxa la ciyaari doontaa Villarreal kadibna Athletic Bilbao baa la ciyaari doontaan kadibna Bayern Munich baa la ciyaari doontaan kadibna Valencia baa la ciyaari doontaan maala laydima sokoreen laydima sokoreen marka Lionel Messi ayaa isagu markaasi waxa uu sheegay inuu san ka fadhiilay tartanka Champions League marka leego ku guuleysiga Mundialka dunida aniga kama doorbidayo buurita amida ka televisionka wadankaasi Mexico uu la hadlay waxa uu isagu qabaa in xilareedkii hore qaabkii looga reebay Real Madrid wuxuu yiri aad baan markaas anigu uga xanuunsaday buu yiri Madrid azoo markii hore iska xaal ku qurux badnayn ayaa Madrid ugu sii darsoontay tafaasiil yar baan la kaga adkaaday buu yiri dhagaa laga garacay markaas isku taagtaageen meey markuu inuu sidii wax la geystay garoonka Santiago Bernabeu ay kala babateen ba dhagaa lagu qeyliyay markaas baad aragteen waa dhiiga dhiibanayo qaado Benzema Benzema loo dhiibtay ma soo loo dhiibanin ba tawar loo way ma soo loo dhiibtay maxaa ka qabanaysa sidii looga dhaliyay waa cajiib baahayeen buu habeenkaas habeenadaas iyagu ruuxan baa la shaqeynaysa Madrid marka Messi waxa uu isagu sheegay in si weyn uusan markaasi ugu farxin ama markaasi farxadda isan jirinba laakiin aad uga murugooday marka leego ciyaartii Real Madrid ee lagu reebay waliba qaabkii markaasi u dhacday ma sahlanayn buu yiri ruuxa la yiri ka warajin Minisigo inaad ku guuleysmeed ka fadhilaysa ama ka jeceshahay ku guuleysiga Mundialka dunida wuxuu sheegay koobka dunida horta waa adag tahay buu yiri ma sahlana mana ka fadhilay buu yiri inuu Germanysi ka qaado oo ka tag koobka dunida ruuxa saniga ma yeelay buu yiri wuxuuna isagu tilmaamayaa grup adag horta inay ku jiraan isla markaana wuxuu yiri Saudiga inta qabano 8-9 laga dhalin jiray waxaan rabnaa buu leeyahay 19 inaan geyno macnaha Saudiga wuxuu yiri wadadii koobka aan ku gaari lahayn waayo iyaga laga bilaabaa dhaybort iyagaaba laga bilaabaa buu leeyahay marka waan arki doonaa warnikii Haaland aabihii ahaa qumbulad buu isagu qarxinayaa shakada cajiibka waxay tahay Haaland aabihii ayaa hadlay waxaan isagu ka hadlayaa wiilkan suurtagalnimadiisa inuu ka tagi karo kooxda kubadda cagta Manchester City taageerayaasha kooxda kubadda cagta City ee Ittihaad ku ciyaartay ayaa si weyn uga ololay hadalkii ka soo yeeray ninka lagu magacaabo Ralph aabihii macnaha Haaland aabihii ninka uu isagu waad ogtiyay ninkan adiga kubadda cagta City waqti qurux badan uu la bilowday 11 gool baa lagu dhaliyay 7 kulan ugu horeeyay horyaalka Premier League taasoo markaa ka yaabisay dunida ninka 22 milyan Dortmund laga keenay ee isla markaana Salzburg hore ugu yimid ayaa la tilmaamaya in aabihiisa cad uga hadlay wuxuu yiri san laba sano waxaan joognay Jarmal laba sano iyo bar buu yiri Jarmal ka baan joognay laba sano iyo bar waxa laga yaabaa Ingiriiska inaan joogno buu yiri kadibna Spain Talyaaniga iyo Faransiiska buu leeyahay saas bay noqon doona markaa macnaha wuxuu yiri isagu ma garanayo buu yiri anagu markaasi ma garaneyno in markaasi ay noqonaysa sida laakiin waa muhiim buu yiri mar walba awoodihiisa inuu marka ku tijaabiyo dhammaan tartamada dhanba awoodiisa kaliya Premier League inaysa ku ekaan meel kasta ay gaarto buu leeyahay 400,000 buu isagu markaasi ka kasbay waliba hore waxa u jiray heshiis naadiga kubadda cagta Real Madrid ee dalabka inta la siinayo laba xilaaradii barka dib buu markaasi hirgeliya marka waxay ka dhigantahay kuwan City inta aan la isku imaanin Champions League-na qaat cunugana markaasi lacagta ka faa'iideysa ka faa'iida hadii kale wala isku imaanaya markaasi Real Madrid shaqo u taalayaduna marka laacibku waxa la leeyahay maalaha Madrid ayuu isagu qaban karaya hadaba Tottenham wiilka ka tirsan Emerson Royal ayaa hadda bilaabay qorshe uu naftiisa isagu markaasi si weyn uga taxadaray wiilba xitaa 1 million qalab joogo buu soo gatay markana qol dhan oxygen baa loo sameeyay si awoodiisa jiraaneed 100% ay u noqoto ninkaas isagu shaqo qurux badan buu qabanayaa ee isla markaana wiilkaasi baartiisa rasmiga ayuu sawir soo dhigay markana isagu ku soo qoray recovery time marka qolka oxygen-ka isagoo markaasi oxygen ku xiran yahay ayaa la tilmaamayaa isagoo inuu soo muuqday waliba xitaa wuxuu doonayaa wadadii hadda kor Ashraf Hakimi isagu sameeyay inuu sameeyo kale waxa yeelay wiilka Conti waa loo sheegay galab baatay bal adigu waa dara sameeyay hadii kale waa lagu tuurayaa nadii kubadda cagta Manchester United ayaa siisay player of the month ama laacibka bisha ugu fiican wiilka lagu magacaabo Eriksen wax kale oo karoon buu la way la Bruno Fernandes wala Ronaldo wala Sancho wala Jamaa wala mid kale wax ay ku kala rooyin mala waa ninka mooyaane waxa waaye ma gaaraan waa cajiib markaasi ninka haddaba waan arki doonaa ee isla markaan cajiib bay noqon doonaano xuguu waxaa leeyahay ninkii Haaland ahaa durba hadda wuxuu bilaabayba sheeko ku saabsan lugtiisa bidix isagu inuu dhiso waliba xitaa ninkan wuxuu sheegay in naadiga ugu fiican mashruuca ugu fiican hadda uu ka tirsan yahay wuxuu aniga mashruuca ugu fiican baa joogaa buu yidhi aad baan aniga ugu faraxsan halkan waxaan doonayaa aniga inaan sii joogo isla markaana sanada ku sii qaato haddaba naadiga kubadda cagta
أتلتيك بيلبو يقول لما مركز الميريا يا عيار الدونا عاوة بايرن ميونخ بايرن ليفركوزن سجل كي قدر صدون دقوا يسون غنيان كوبادي is back أيام دوي كرنا وين أصلا نقول إيش هذا الكلمة دو معنا ولا ده هاي كل ما دي بالعيار الدونا مركزي هذا بقى أدو دم سنتين سدقو حدا تيم بارتنا برامجكو وحر سبونسر جريي دكان كا مركزي تسمارت فونس كله جو يبيو يقول بالإلكترونيكا زاك فونس وامد كمدا كوا مركز قوم عميشة بدأ مركز اللي قوم قال هذا نيروبي دلك كينيا إسلام مركانا واحد كيري كريس آيفون دي وجودن بي آيفون 14 ولي بمشى دونتيد هذا دلبنا إسا ورجو كني هدي فرع مركزي ولو أجوكت هدي كلاوي ما نسا وصو دونا نسا مركز اللي عرير وحبذا بي كون عندنا سماي بي تي في هم وقاني كوحدة دوت كومنا ورك عيار هدك دك بات كيري كريسا سي شير كريا صحيح بدين الله وداغا سلام كلا سعو وراركي وقودن بي عيارها فلانقاي محي سابدان حقيقو ينكا يريكورادا يقودهان وراركي وقودن بي سوق ينتيجو ينكا كلا مدا وليبا سيدك دقلي مركا عيار تسو قبا قبودو كوسو دوو شركة سوم اي بي تي في او كو هاي سبوكيسيو عصريا او اد كو داوان كرتيد انترنت حتى حواريه سهو سيو او ان مرنكا قوغو ايدونين كاقبوغو اخبارها محلقا يكو عالمكا مسلسل دا اي عيارها شنكونو تي في كو داوو قيمة جبانيادهيقا مرنبا كاقوغوين.